Somaliland ayaa soo bandhigtay cadeymo waaweyn oo muujinaya falalka nabadgelyada darro ee ay ku hawlanayd Djibouti. Wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexan, ayaa qodobo garnaqsiya ku lifaaqay cadeymaha kan uu soo bandhigay maanta. Djibouti nabadgelyo ma ka jiraysaa haddii ay Somaliland nabadgelyadeedu faraha ka baxdo? Maxayse tahay danta ugu jirta madaxweyne Geelle inuu jabhado Somaliland ka dhan ah sameeyo? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey. Wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexan, oo la hadlay warbaahinta ayaa maanta waxa uu soo bandhigay cadeymo iyo garnaqsi isku lifaaqan oo ku aadan dowladda Djibouti. Sidoo kale waxa uu jawaabay xubno dhinaca Somaliland ah oo hor orday Djibouti, iyagoo oo eeganaya haddana gaar ah oo ay iyagu leeyihiin. Dowladda Djibouti ayaa maalinimadii shalay ahayd soo saartay waraaq ay kaga jawaabayso eedeymo waaweyn oo uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo oo weeraray madaxweynaha hadalkooduna aanu ahayn mid diblomaasiyadeed oo hufan. Somaliland ayaa soo bandhigtay shaqsiyaad ka soo horjeeda midnimadeeda iyo wadajirkeeda oo waddanka Djibouti soo galay, sida oo kalena si weyn loogu xafladeeyey iyagoo oo muuqaallo iskaga soo duubay ay Somaliland ugu hanjabayaan, iyagoo oo sheegtay xubnaha kan loo xafladeynaya Awdal State inay yihiin gobolka awdalla ka xoreynayaan waddanka Djibouti. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa waxa uu intaasi ku daray dowladda Djibouti inay la socotay dhaqdhaqaaqyadaasi, sida oo kalena iyadu dabada ka riixaysay maadaama uu waddankaasi aanay soo gelin cid aanay dowladdu ogeyn. Shaqsiyaadkaasi lidiga ku ahaa nabadgelyada iyo midnimada Somaliland ayaa waxa uu wasiirku sheegay inay tahay caddaynta labaad ee ay hayaan in lagu soo casumay xafladdii 7-ka Juun oo waddankaasi ugu dabaaldegayay xorriyaddiisa. Waxaana kuu caddaynaysa dowladda Djibouti inay ka dambeysay, buu yidhi, goobtaasi cid aan la soo casumini ma soo geli karto. Waxaana ay Somaliland dalbatay mar kale inay Djibouti ka hadasho eedaynta ay Somaliland u soo jeedisay oo aanay ku filayn hadalladii hore ee ay warbaahinta marisay, kuwaasi oo ahaa kuwa aan hufnaan iyo haykal dowladnimo ka muuqan, oo ay hadalkooda ku soo koobeen madaxweyne Biixi inuu u socdo kicin dadweyne iyo abaabul colaadeed, balse uu yahay warka uu sheegay mid waxba kama jiraana. Wasiir Cali Mareexan ayaa waxa uu intaasi kadib ku dheeraaday walaalnimada iyo wax wada qabsiga ka dhexeeya Somaliland iyo Djibouti, iyo sidoo kale in aanay nabadgelyadoodu sii jiraynin haddii ay ka shaqeeyaan nabadgelyo darrada Somaliland oo ay labada dhinac isku tiirsan tahay nabadgelyadoodu, maadaama oo ay xuduud leeyihiin. Ugu tusaalayn, cadeymo iyo hadallo duurxul ah ayay Somaliland mar kale ku dalbatay inay dowladda Djibouti ka hadasho eedaynta ay Somaliland u soo jeedisay ee ah inay ku hawlan tahay dhaqdhaqaaqyo nabadgelyo darro oo fadqalalo ka sameeyo gobollada galbeed. Tan iyo markii ay madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed wada galeen heshiiskii taariikhiga ahaa bishii 1/1/2024, Somaliland iyo Djibouti ayaa isa seegay. Damaca Geelle ayaana salka ku haya inaanay Somaliland helin aqoonsi caalami ah iyo inay noqoto dekedda Djibouti mid shidan oo ka horreysa dekedaha kale ee Soomaalida. Tallaabada diblomaasiyadeed ee ay qaaday Somaliland ayaana halis ku ahayd marka loo eego dhaqaalaha waddanka Djibouti iyo dhisnaanshaha dekedihiisa uu u samaystay. Dhinaca ganacsiga iyo shixmadaha badan ee ka diga oo ay leedahay dowladda Itoobiya, tanina waa sababta kaliftay in Ismaaciil Cumar Geelle uu xusul duubo sidii heshiiska dowladda Itoobiya iyo Somaliland aanu u fuleen. Eedeymaha waaweyn ee Somaliland iyo cadeymaha ay haatan ku lifaaqday ayaa ah kuwo waaweyn oo daaha ka rogaya damaca dowladda Djibouti iyo sida ay u doonayso in aanu hirgelin heshiiska madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Xildheereyaasha falaqeeya arrimaha siyaasadda ayaa odorosaya cadeymaha Somaliland iyo garnaqsigeeda in aanay dowladda Djibouti ka soo jawaabi doonin, maadaama uu madaxweyne Geelle uu weli rajo ku qabo is-hortaagista heshiiska Addis Ababa iyo Hargeysa. Wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.